شركة عالمية إسكاشيغا صوماليا ومالمان كسعودي مغالدة مقدشو أيام مانتا سر رسمية لوسو قبقبيي وريينا سليمان حاجي أحمد راقي أيا فافاين توركن مغالدة مقدشو نوغسو دري وزارها دالك حسن علي قيري أيا قيلن كيدان بيا مانتا سوحري شركة مدش إسكاشيغا صوماليا ويقوبجو كأهايين وكيلا ذا بيش عالمكا وكيلا كسعودا هيا ذو عالمي أه يو إن كبادن كنتن دولدو ذا شركة وقبدي سور مرتيد لغا سو ساري ايا انتي سبدان لغا هاللي توبتا سياسة دلو نيهاي توبتا هرمارين تا دقالاها توبتا هرمارين تاريمها برشدا ايو امنيغا اي عدالدا سيدو كالوحا لغا هاللي هرمارك لغا غاري ايو ذا شقين تا هرمارين تا مستقبل كدالكا ايو دادك سوماليات ايا ذا او تاقرا ذا باش عالمكا لغو سالينا ايو توبها قران كباليري الوزارة حسن علي قيري ايا مضاشا شركة كشيغي انو ذا شقين تا مدح دالكا ay horseeday in hormar laga gaaro isbeddelka xasiloonida dowladnimada iyo ajendaha dib u qaabeynta ee sidooda jirka ah ay u taageerayaan shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada Soomaaliyeed ee caalamka kuwaasi oo soo celiyay buuxdi rajada ummada Soomaaliyeed sidoo kale shirka maanta la soo gabagabeeyay waxa madaxweynaha ka hadlay madaxweynayaasha dowlad goboleedada Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Galmudug ee waqtigiisa dhamaaday Axmed Cali Geel Xaafa madaxweynaha waxay ka sheegeen muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada iyo waxyaabaha iminka iyagu ay u baahan yihiin dowladaha baritaanka Soomaaliya oo dhankooda mas'uuliyiintooda ay madaxa ka hadleen waxay sheegeen inay muhiim tahay in iminka la soo afjaro khilaafka u dhaxaya dowladda dhexe iyo maamulka Jubaland isla markaana xal loo raadiyo khilaafkaasi diblomaasiyiinta qaarkood ayaa sheegay inay muhiim tahay in iminka la sameeyo siyaasad loo dhan yahay waa dowladda dhexe ay iminka ka shaqeyso qaabkii xal loo gaari lahaa khilaafka Jubaland shirkaasina markii uu soo gabagabowey waxa warbaahinta la wadaagay rumurtiyadkii ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Axmed Ciise Cawda waxaana uu qeexay qodobadii muhiimka ahaa ee shirkaasi inta uu socday labada cisho la isku afgartay waxa la isla qiray inay jiraan wali caqabado ama tahadiyaad ay tahay in laga gudbo kuwaas oo ay ka mid yihiin in shaqo loo abuuro dhalinyarada in dhaqaalaha la kobciyo in la sii wado la dagaalanka Al-Shabaab iyo in maaragtay arrimaha bani aadamnimada dhibaatooyin ka dhasha guul laga gaaro oo la abuuro waxa la yidhaahdo resilience ama adkaysi ku saabsan dhibaatooyinka bini-aadamka iyo in asaaska loo dhigo wadatashiga siyaasadeed iyo in la xoojiyo oo la ixtiraamo xuquuqul insaanka iyo in haweenka iyo dadka laga badan yahay la siiyo ka qaybgal iyo masalad Soomaaliya iyo beesha caalamka ee goobjoogaha waxay ku heshiiyeen in la waxay ku heshiiyeen wax la yiraahdo mutual accountability framework oo ah isla xisaabtanka loo dhan yahay kaasoo ah in culayska la saaro meelo gaar ah oo u baahan waxqabad iyo resources intaba sidii loo gaari lahaa arrimahaas inta ka horeysa bisha December 2020-ka beesha caalamku waxay sheegeen horumarka laga gaaray arrimo muhiim ah sida xoojinta iskaashiga siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dowladda Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka iyo xubnihii maamulka goboleedada ee ka qaybgalay shirkaasi labada cisho socday ayaa waxa ay isku afgarteen in iminka hor loo sii qaado wada shaqeynta dhinacyada hay'adaha dowladda isla markaana beesha caalamku taageeradooda ay kordhiyaan hase ahaatee shirkaasi waxaa ka maqnaa maamulada Puntland iyo Jubaland oo qaadacay ka qaybgalka shirkaasi iyaduna taasi loo arko in iminka dowladda looga baahan yahay inay sameyso siyaasad loo dhan yahay ku saabsan inay wada shaqeeyaan maamulka goboleedyada iyo dowladda dhexe Saleeman Xaaji Axmed Raagi Soomaali Cable Muqdisho